السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحاي ميل كasta aad joogtaan ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha si waxaanu eegi doonaa dagaalka afarta sare ee horyaalka Premier League iminka waxaad moodaa in kooxaha qaarkood u dagaalamayaan kaalinta koowaad iyo waliba koobka weyn ee Premier League koox qaarkoodna u dagaalamayaan afarta sare ama top 4 siba lamka afraad ayaad moodaa in la isku haysto kooxaha Arsenal, Manchester iyo waliba Tottenham haasaha iminka waxaad moodaa in sadaasho iminka ay raacayso kooxda kubadda cagta ee Ganis kadib kulanka maanta ay natiijo wanaagsan ka gaareen naadiga Manchester United runtii kulankaasi aad moodaa in inta badan waxyaabo fara badan ay dhexeen siba dhanka VR-ka aad moodaa in qalaad badan uu sameeyay arbitra ciyaartaasi dhexdhacdayna si walba ay noqoto inta badan go'aanka ugu dambeeya waxa iska leh arbitraha si walba ay noqoto kooxda kubadda cagta ee Ganis ayaa gool la hormartay goolkaas oo dhalay ciyaaryahan Tavares waana gool ay u baahantay kooxda kubadda cagta Arsenal ee qaybtii hore isla ciyaaryahanka kale ee Saka ayaa gool kale oo gool kulaada heshay kooxda kubadda cagta Arsenal halkaas oo dhalay ciyaartuna waxay noqotay 2-0 waxaa la dhihi karay kooxda kubadda cagta United waa u dhamaatay hase haatee inta badan kubadda cagta lama nabsadaalin karo wax kasta ayaana dhacay kooxda kubadda cagta United waxaa dib u soo laabtay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo laacabka inta badan ay ku xisaabtamaan naadiga United ciyaareedkan isagoo ah ciyaaryahan ku goolasho badan wuxuuna dhalay goolkiisii boqolaad goolka koowaad ee United iyo weli ciyaartu waxay noqotay 2-1 qaybtii hore si ay ku soo idlaatay solba noqotay waxa la dhihi karay qaybtii dambe United wax ay iska bedeli doonaan dhiga cusub ay isku soo shii doonaan hase haatee wax kasto way qaribneen waa highlight kadib markii United gool kulaad ay heshay uu qasaariyay kabtanka kooxda ee maanta Bruno Fernandes goolkulaadkan wuxuu ku fiicnaan lahaa inuu qaato ciyaaryahan Cristiano Ronaldo halkaasi ka dhalay goolkiisii 17aad ee horyaalka Premier League hasaatee Bruno Fernandes ayaa qaatay wuuna beeldaray birta iyo ku dhiftay runtii fursadaas dahabiga way iska qasaariyay United tan waxay farxad weyn u noqotay kooxda kubadda cagta ee Gunners oo weli ka hor ciyaarayso jamaahirta inta badan u dhagal taagayso in kooxda Arsenal ay ka ciyaari doonto cagaaga dambe Champions League riyadii Arsenal ayaa moodaa weli inay tahay mid nool wow solba ay noqoto ciyaartu waxa ahayd 2-1 ay weli ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii United ay iska qasaareen gool kulaadka ay heleen solba ay noqoto inta badan waxaad moodaa in qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Arsenal uu yahay mid aad u wanaagsan isku dhiibka baaska iyo liba farsamooyin kastaad moodo in ciyaartoyda Arsenal ay runtii la dhigi karo waa isfahmeen halka kooxda kubadda cagta United ay tahay koox isku dhacaysan runtii aan ay la dhigi karo they were disunited solba noqotay ciyaaryahan Granit Xhaka ayaa gool dahabi ay u baahantay kooxda kubadda cagta Arsenal halkaasi ka dhalay waana goolkii saddexaad oo niyad jibiyay naadiga Man United qaladkaas ayaa waxaa lahaa ciyaaryahan Bruno Fernandes gool kulaad ayuu qasaariyay haddana goolka uu dhalay Sakar isaga ayaa laga qaatay marka waxaa la dhihi karaa maanta waa maalin kale aan u fiicneen ciyaaryahan Bruno Fernandes waxaana ognahay Bruno Fernandes cagagii la soo dhaafay inta badan uu yahay ciyaaryahanka inta badan ay ku tiirsan tahay United balse galabta wuxuu noqday ciyaartoy ay ku qasaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iminka rajada kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa mid aad u wanaagsan sidoo kale ta Manchester United la dhihi karaa waa ay u dhamaatay inta badan lama sadaaliyo kubadda cagta wax kasta ayaa dhex doono kulamooyinka u dhiman koox kasto iminku dagaalamayso afarta sare ee horyaalka Premier League siba lambaka afraad ayaa moodaa in iminka loo dagaalamaya kooxda Chelsea iminka waxay leedahay 62 dhibcood halka Arsenal ay leedahay 60 dhibcood hase haatee kooxda Chelsea ayaa moodaa caaladooda soo kala dinaytay min aan aad u wanaagsaneyn waxa soo kale jira in Manchester United ay gool kulaad ay heli lahayd aad moodaa in loo diiday sida soo kale VR-ka lama aadin difaaca Arsenal ayaa moodaa in halkaas kubadda gacan ku taabtay waxaana ahaan lahayd gool kulaad heshay naadiga United hasaatee nasiib darro maysan noqonin ciyaartu ka soo ay noqotay sheekadaasi soo kale waxaa jira gool kale uu dhalay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo la diiday oo la dhahay waa offside hasaatee haddii aad si wanaagsan fiirsay la dhihi karaa goolkaasi maaha mid offside waa mid onside hasaatee inta badan go'aanka waxa iska leh arbitra VR-tina lama aadin arintani iyo ciyaarta maanta soo kale waxa ka hadlay difaaci hore naadiga Manchester United soo kale qabiir iminka ka falooda kubadda cagta ee Rio Ferdinand ayaa wuxuu sheegay in runtii qaab ciyaareedka naadiga Manchester United ay soo bandhigayeen kulamada ugu dambeeyay ciyaarayeen ay yihiin kuwa runtii aan la jeclaysanin ayna ahayn kooxdu waxay tahay mid uu yiri isku dhacayacsan runtii aynan marnaba diyaar u ahayn inay guul gaaraan
waxaad u jeedaa weri qaab ciyaareedka kooxda maahan mid looga bartay isku dhiibka baaska iyo sidoo kaleete rajada ciyaartooy kasta maahan mid la dhihi karo u dagaalamaya naadiga Manchester United tusaale ahaan haddii uu soo qaato yiri waageena Manchester United ciyaartooy kasta waxay leeyihiin bal maanta guul aan gaarno aanu dadaalno laakiinse maanta ciyaartooyda United waxaan moodaa in aysan halkaasi ka tagneen ciyaartooy kasta wuxuu doonayaa inuu gool dhaliyo soo kale wuxuu rabaa in boos joogta la siiyo boos joogta xagee laga siinaya ciyaaryahanka waa inuu isaga noqdaa mid soo jiita dhammaan jamaahiirta iyo macalinka kooxda soo kale kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa fursad iska qasaariyeen maanta baraaje la galeen kooxda kubadda cagta Brentford ciyaartu waxay ku soo dilatay eber tani ay farxad weyn u tahay kooxda kubadda cagta Arsenal iminka ku fadhido lambarka afraad iyagoo leh 60 dhibcood halka kooxda Tottenham ay leedahay 58 dhibcood Manchester United waxay leedahay 54 dhibcood waxa soo kala jira in labadan kooxood Tottenham iyo Arsenal ay ciyaari doonaan kulan ka tirsan Premier League kulankan ayaa dhigi kara waa kulankii go'aamin doono kooxdii badisa ayaa u fariisan doonto kaalintii afraad balse kulamooyin kale ayaa jira ay ku ciyaari doonaan xagga Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa maanta xaqiijisatay inay ku guuleysatay horyaalka dalkaasi Bundesliga kadib markii ay 3-1 direen kooxda Borussia Dortmund oo ku jirto kaalintii labaad kooxda kubadda cagta Bayern ayaa moodaa maanta wow inaan dhihi karno hambaliyo Bayern Munich markoodii tobnaad oo cariir ay ku guuleysteen Bundesliga dalka Jarmalka waxaan dhihi karnaa kooxda Bayern Munich wow boqortooyada horyaalka dalkaasi Bundesliga the Bundesliga Kings sulba noqotay hambliyo ayaad moodaa inay soo gaareen kooxda kubadda cagta Bayern kadib markay 3-1 direen kooxda Borussia Dortmund waxay iminka haystaan 76 dhibcood halka kooxda Borussia Dortmund ay leeyihiin 62 dhibcood kulamada hartay iyo hadii la isku fiiriyo aad moodaa in ay samarnaba soo gaari kareen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund naadiga Bayern Munich sida awgeeda Bayern waa horyaal sportiga khayray waana inta